حدنا بربره وحو يعني سيده قدام قنيه إن الجبل كيسي تهايو كله قدام قنيه سوى شعب قدام قنيه إذا جوا حاسوما مغضان وحي كله يهيرون محمد واب بساس سفارات ولا كل ما دموس ولا كل ما باسبر بو هستا إنا ورا عدا هستا هبل كلا هستا نورا باسبر كل هستا النبي أم حيد شبوتيانا مي توبيانا بيكون دوفان فلا داي باسبر سومالي عندك ما دوس كم دوفت مك حتى كيس الدبلوماسي جامن عندك كله فين على إلى ما لحس شيخ محمد كل يكون دوفان ولا يريه تصواتها نكا وحوين آد بالله رفاي aad baa loo dhibay laakiin arinta waxaan idin hayaa gunteedii baan idin hayaa heego dubay isugu noqotay een waxay aragtay inaan arintaas u suurtagelin aanay soconahayna imika waxa ay bilaabeen waqti xaadirkan in ay maxay ahaytay in dacwadii iyaga dhexdooda isku qabtaan ilaahay dubay inuu celino iyo inuu iska deeyno laakiin waxa weeyaan hadal inta uurkaaga ku jiro amaan yahay nimankaas way ugu tala galeen ninka inay aakhira u diraan la deegnaad kulli assassination way ku dilayaan aruu xalay qolada samarroon ninkaasi assassination buu ku dhimanaya wala diraya kulliiba imika dacwada walaalo noqonaya laakiin wala diraya ninka waa inay ogaataan haduu xataa u dhinto hargab amarka ilaahay haduu hargab u dhinto ninka muusa ka dambeeyay dilkiisa arintaa waa inay ogaataan haduu madaxan u dhinto ninka waxa diray waa muusa soo dul qarnayba muu dhiman ninka laas aanu jooga allah u naxariiste ninka cid shaba garanayo laakiin waxa weeyaan ninkaasi haduu hargab isna u dhinto waxa weeyaan waxa diray muusa baa diray simple stat arintaa waa inay ogaataan war marka maxamed oo aad baan idin salaamayaa idinku maxaa war haysaan warkaysiya iga daba geeyay bal wax soo kordhay imika imika waa kan dee xisbigii maxamed xaashi kusoo biiray waxaa la leeyahay imika dadkii waxaa la tusayaa waxaa la ciyaarayaa dee maxaa aragtay gaashaanbuurnimo iyo waxbaa la ciyaarayaa iyo jeegaannimo jeegaan baa laleeyay ayaa lala samaystay garxajisba habar jeclo jeegaan la samaystay la sheegaya waxaa ka waranba sid waa aragtaa inaadaro saraay waa buroboganda inaadaro dhabacow kolay su-aashaas si bilaa baqaabaan uga jawaabaya bilaa caadifada bilaa maxay ahaytoku soco weliga weliga laabtaadu ha xanaa taa ka tegin ha ka tegin saara yiraahda anigu waxba ma qariyo beelweynta habar jeclo waa beel reer sheekh isxaaqa laakiin aaminaad iyo maxay ahaytoy wax wada cun iyo wax wada lahaansha nagama dhexeeyo anu runta markaan ku sheego been ku sheegi maayo sababtoo ah 1994 markii uu dagaalku dhacay ee aanu magaalada ka saaray ee ay yuroba tageen nimankaasi waxay yidhaahdeen iyagoo calan cad watay galab meel naga soo galeen galabtaa waan xustaa ba waan joogay nimankaasi iyagoo calan cad wata oo yidhi nabad baanu doonaynaa ayay naga soo galeen maxay tahay halkaa bariga burco baladeeg iyo wadada yurub ay kasoo galeen dabeetana waaye baanu ku nidhi waxaanu fadhinay halkii maxay tahay arbeekadii ina jaamac faduul ilmo jaamac faduul agteedaanu fadhinay nimankaasi markii ay agtayada marayaan ee calanka cad la siteen ayuun bay taxshiirasaa noo hubiyeen hadda calan cad bay sitaanba hadda may baantay marka inaadir waxa weeyaan aamin ma laha haddii layidhi waxbaa lagu heshiiyey iyo shuraakaa la galay iyo maxay ahaytay meel baa loo wada duulaya arrintaa waxba kama jiraan waxa weeyaan aab higadaada hagu shibarwaaqlayne taasi waxa weeyaan in maxay ahaytay waxa la doonayaa keliyaata odagaera miskiinka ahaa ee mastar cirro in meesha karkaarka la weydaariyaa baa la doonayaa xirsi iyo baarki hoostas joogi su-aashan weydiinaya ganacsatadan uu sheegaya cabdiraxmaan cirre ee muuso sida qaawan ugu ololeynaya waayo hantada bixinaya inaadir waxa weeyaan ganacsadaasi xaqada marka laysu sheego anigu waxaan ogahay xanta hoose aan ogahay xanta hoose waxa weeyaan ninka la idhaahdo imika dahabshiil anugu ganacsada markala saaray waan isku wada daraya garxajsi iyo cid walba dahabshiil oo kale muuse ma wato ma taageersana marka horta laysu sheego baladeeg isagu waxa weeyaan isbahaysigii waxaanu aaminsan yihin ninka la idhaahdo ina maxamed iid qoladaa tala soomnaa ma wataan muuse iyo sheekadiisa nimanka wataa waxa weeyaan ina uu siciid laftiisu waxa weeyaan muuse uu ka biya diiday nimanka wataa waxa weeyaan waa nimanka ganacsatada hoose ama kuwa dhexe la idhaahdo iyo maxay ahaytay laba nin oo waaweyn waa ninkii hantida baxsane mas-uulka ka ahaa iyo omar labadaa nin baa dabada ka wada muuse too si qaawanna ula socda iyo ninka la idhaahdo farxaan aadan xaaji cali ee iskale hoon kaybi leh kuwaasun baa loo duurfulaya runtana loo sheegaya cid kale maaha way ku saxsan yihiin dhabaco ninkooda taageeraan de maxaad gudiidaysaa su-aal bii weydiiyey su-aasha si bilaa caadifadan uga jawaaba arrintaa dhabacow guddoomiye waad ka jawaabtay su-aashiya hal yar baan kuu raacinaya taana iga jawaab adaa ku haystee
إنا عذر إسبدل بين دولينا هذين الهيدات كملات شمورية السومال لان مرخ إنه مع الدسيق أستوى عنا مع المك إنه فشلنا ليدا واحد دولينا قفشل فيه نجا سارة ماشي عس بيجي وداني واقب سنة السومال لان دربي دي كعين أيام لابتك السومال لان هل كنا إنا عذر واحد صرف اليوم ما أبو الدارا هذا والقولي لي إن ده دول ثانية جا قنصنا إذا حكم بدينا مع النقو في عيني تبيان كنا نقرب سنة اللي قولي وأني أنا در إن صار دوان دكها هنا يا واحد شيء يسال يعني سنة كم هذا ودوني إنه سنة قبل سنة إن تبى نرجع دوني سنة قبل سنة حيت يا ما أنت بدول شغلة أو مع ده رجع دول شغلة يا يوم إن موسى ودي حكومة ده إن نقول ده مع النقو خبر شعلة هذا وارما وده كده يرجع يمسك علينا هدوم إن دیگر حدس که رختیان کلگه تو، آیا دنیا اینا می‌ده حلقه ود تو کت؟ مگرتی مرکز وصل سویان، بله ما عادی ونی تو کت و. ون چون نواصینه یا وسیعکن سینه، ون چون نسلو. حاولو شلای. حال عرمودگل نه. شلای بان قلکی. نه. شلو مرا. حاولو لیگو مودگل نه. شلو مرا قلکی سان شلای. aan waxa weeyaan markay saa u dhacday ma aan keenay warka in arrinkii dhalinyaradii Soomaaliye waa isku turturay horta in 107 qof ba horta dhimasho adagu been bay sheegayaan in 49 waa kafaalasho weeyaan waa la qaatay in yalla Ethiopia la isin si jeed ba laysa walla isku turturay in hadda TV-ga xaqiiqda dalka Ethiopia ugu dhow Ethiopia xaqiiq lama sheego tal TV ba jira Washington DC bu ku yaala isaad ba leedahay TV-gaas wuxuu sheegay in oromo laysay oo jabhada oromada uu la yiraado oola la yiraahdo ha ten oromadii ba ka daba hadasho beenaysay oromadiina waxay tiri caafar ba laysay caafarina waxay tiri anagu meesha maba joogno ee hadda wixii raad ba lama haya marka en caafar waxay tiri been baad sheegaysaan anagu maba joogno halka dhulaan degna ma aha dhul jabhada anaga iyo dad wax kulayn kara ay joogan ma aha en ahmarada dusha waxay ka saartay en oromo خورت عیل کلم حیا هاین حالا سویدی. این بو آبی احمد کل لرا او کانت فواهی کل لرا او کانت فواهی و حالا کل کشنات عفرتا قیب کمیت آرامدا میشانگل کا گامبلها سیدامدا ایوه عاصسی مرکی سیدیتنیو و حالا چرا کیلومتر بعدی سابلو چرا مانتا. ayuu yiri ciidamada keena lagu difaaco caasimada dowlad deegaanka Soomaalidu uu diiday wuxuu yiri anigu een gobolka City Bank kaga jira dagaal ma haya ciidan Soomaaliland waxaa la sheegay inay buuxisay halkii kelalka sharaad ciidanka kelalka sharaad looga baaraa Soomaaliland buuxisay
ايغانيغا دكو بيان بايسو شيغان تابابر ايو وحان ايو وكذا ايدان كا كليلالا اتوبيا اي عاصمة دا ابي احمد وقعد سنة او درين سومالي لابا بوحيسي ورطا اغادة تاس وح تابابر ايدان مجران ايدان كان ابي احمد بالوغو داقاي ايدان كان اينا اي كدقال غالان اتوبيا تا شعب كرين سومالي لارو وحا ويان وا بيا كبات نبعان وي ووركاس aad ba ma sentin shaqaan ku jira wax yar hadaan fursad helana waa idin soo sheegi doonaa